عليكم صوت وهذا ورد الدجان هنا ان شاء الله صوت وهذا سيشر دريا سيشر دريا ان شاء الله وحكو سبسنت هاي ستي عرنت ستي ولا لا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسر دواد برنامج كعدالة ديد وانا بديد سيشر قرية وحن دون انا مانتا انا كان نوع ريال محاكو كل في اسماعيل عمر قيلي انو فراها لصو قلو الرماها عيسها قبل كستي ان بدن نوع نيشيغني دور غور نوع نيشيغني رزل وزاريه ايتوبيا ايو اغاسكي عيسو يسلسو عدا مانتا قلبتي وحي كدادعين حركو حرا ديارة دي جبوتي ايه كدادعين حرد يا رد الجبوتي بيكا دادعين وغاسكي عيساها ايو رزل وزاري توبيا تايو حل حل ودو دونا يان ارنتا سيتي كتاقن باش عيسا تايو جبوتي ولتاقن ارنتا ايتوبيا كدا عيسا محاكينا اسماعيل عمر قيلي ان بمدحوينها جبوتي انو ارمها عيساها فرها لسو قلو دل ايتوبيا لايداو او جبوتي جاريهين iyay arinta ka taagan tahay kacdoonka ee dhalinyarta beesha ciise ee kacan maxaa dhacay in arinta la yimaado Djibouti tii hore walaalayaal waxaad ogeedeen Seylac lugayay state ee ciisa lagu lahayay Seylac arintiiba afartan maamul beeladka intee la soo ordeen iyay la yimaadeen Djibouti marka Ismaaciil Umar Geelle muxuu yahay mar waliba waan ii sheegnaa Ismaaciil Umar Geelle inuu dhabarka ka jabiyo tulki inuu ciisa dhabarka ka jabinayo taa oo dad badan oo ku jira khadka insha Allah oo soo gali doonana ee fikradooda ka dhiiban doonaan arinta city iyo madaxweyne Ismaaciil Umar Geelle aan baa la buur loo yaqaano raalada wala buur loo yaqaano maxaa arimaha ciisa mar waliba soo dhex galiya aad iyo taa waxa la falqeyn doona Maxamed Cawaale yaa la falqeyn doona walaalayaal intaana waxaan ilaahay wax waliba deenin nolo inta nooshahay nin nolo maxaa aragti ku laaban ba leeyda Ismaaciil Umar Geelle isagu wuxuu ku cadaadeystay amba uu doonayaa mar waliba tolki inuu dhabar ka jabiyo taadarkeysan maanta saaka subaxdii inuu ogaaska ciiso la kulmay Cabdi Iiley uu la kulmay waxay isiraheen ila maayimka dhalinyartiina kama warhayno waxaan leenahay in dhalinyarta beesha ciise waxaad inuu ku dooratiin umba meesha ninkii ogaaskuna uu ku duceynaya arka walaalayaal arimaha waxa niisi faafahini in aqoyan maxamed cawaale insha allah isagaan soo qaban inta videoga si share gareya in isgaarsiin la falqeyn doona maxamed assalamu alaykum maxamed ya assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh ma lay maqla si fiican baa lagu maqla maxamed assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh walaalayaal dhamaan walaalaheena adduunyada jacaladooda meel ay joogan ba sidoo waraalkay labadiid ba u sheegay waxaan maanta u soo galay waqtigan si degdeg ah u soo galay emergency waa arin degdega markay timaadana waxa laga marmaana inaan arinka degdega si degdeg ugu jawaabno walaalayaal waxaan horta aan idin sheegayaa bismillaahir rahmaanir rahiim horta salaanta islaanka aan igu salaamaya waxaan horta doonayaa inaan idin sheego ku bilowno arrinkani dhulkeenii city gobolka amba kelelka tobanaad ee dalka Ethiopia waqtiga ahaan maanta sida cid walba ay ogihiin waxa maanta ay ka degeen ra'iisul wasaaraha Ethiopia cusub ee oromada Abiy Ahmed ugaas Mustafa iyo Cabdi Iiley iyo wafdi ay wataan ayaa ka degay dalka Djibouti. Su'aasha ugu horeysa ee isoo martay aan isweydiiyey waxa weeyaan oon anigu shakhsiyan isweydiiyey asxaabteena maanta oo leel wada sheekaysanaynay aan weydiinayay maxaa keenay maanta amba maxaa ugu wacan maanta inay timaado in Djibouti lala tago halkii Ethiopia inay xallisahay. Waxay su'aashaasi ka jawaabaysaa walaalayaal arrin waayo hore anigu aan ka hadli jiray inuu Ismaaciil Umar Geelle faraha kula jiro arrimaha dadka iyo amba qaranka ciise dad baa si fahansanayn dad baa si ilaa imika dhibaatada uu ku hayo ilaa imika aan fahansanayn intaanan u guuda gelin waxa meesha ka soo socda waxaan doonayaa horta taariikh yar oo gaaban inaan u sheego Ismaaciil Umar Geelle
oon anagu u naqaano aalo boore, waayo aalo boore waxaa oday oday ciisaha dhibi jiray, caanaha ciyaalkooda ka cabi jiray, ay ciisuhu iska riyeen iska dileen. Meesha la yidhaahdo Saylac looga yeesteen maamul beeleedka ee la magac baxday Somaliland, ciisaha degan ee waligoodba cadkooga iyagu soo ridan jiray, dhabarku ka jabiyey, lugta u qabtay, waxaa dhacday walaalayaal in ay dadkaasi nasiib darro waxba ay ku haysan dhulkooga, oo xitaa weliba kolba xukuumadda isbedeshay Hargeysa ay Sacad Muusuhu oo maanta la magac baxay Jeegaan ay 6 gobood ka haystaan, inay xitaa Gadabursigu ay sheegtaan dhulalka ciisuhu ay Ilaahay dejiyey. Maxaa dee ku kalifay walaalahayo? Waxaa ku kalifay itaal darro, maadaama meeshaasi ay jiri jirtay jabhad xoog leh oo ciisa oo waxayga dad danahooga dadka shacabkooga iyo dhulkooga ilaalsan jiray inuu dhabarjabi ku sameeyo, isagu faragelin geliyo iminka ay haddeeta ku dhibaatoodeen. Waxa ugu yaray iyo lacagyo raashimo la waday oo 4 iyo 4 gaariha waxa loo tiriyay xagga baalo badan baa soo galgalaya raalahaada, waxa loo tabiyey xaggii Hargeysa iyo waxa loo tabiyey maxay Burce iyo Gabiile. Horta Nabadiid waxaan jeclaan lahaa hadduu na tusi karayo uu kuu dhow yahay Gabiiley baabuurna noo soo tafsiro baabuuradii Ethiopia. Maanta arrimahan maxay ula tegay Jabuuti? Waxay ula tegay walaalayaal Ismaaciil Cumar Geele mar walba wuxuu dhibaateeyaa arrimaha dadka qaranka ciise ee Ethiopia ku dhaqan. Markay arrimo noqoto xitaa ilaa Malase isagu ku odhan jiray Nagarid, iyaa isagana loo soo maraa, ugaaska ciise loo soo maraa, ganduhu u soo maraa. Markaa dhalinyarta maanta waxaan u sheegayaa walaalayaal, arrinkiini maanta waa la soo farageliyey. Dhalinyar badan ba xitaa dhowr jeer oo carabka waan ku taabtay xagga cadaaladiid waa nabadiid barnaamijkan. Maanta iniga maxay ni yaala? Ninkaasi iminka wuxuu samayn doonaa cadaadii siyaasadeed amba dhaqaale ahaaneed amba dhaqan ahaaneed yuu saari doonaa ugaaska iyo gandaha. Waxay nagu soo laabi doonaa ugaaska iyo gandaho kala jaban oo la kala jabiyey. Waxay nagu soo laabi doonaa ugaaskii oon faraxsanayn, because waagii Garmalo iyo Candhafu iyo Cadaytaba ugaasku caasi caasimada Jabuuti caasimada Jabuuti uu Ismaaciil Cumar Geela uga yeedhay. Waxaa dhacday ogaasku inuu qadadii xitaa loo sameeyey uu diido inuu aeroportka uu orod ku yimid iska soo baxay doono dad laga soo daba diray oo la sasabay. Waxaa loo sasabay isagu wuxuu ka diiday oo galow buu ka yidhi Malase wuxuu doonaya u seex Garbalo iyo Cadaytu Cadayfu Canfarta lagu wareejiyo gobolka Canfarta, uu ka diiday ogaasku. Dadka siti ku dhaqan khaasahan dira dhabe way ogyihiin, waa kii waaga xitaa gandaha loo duqeeyey, waa kii la kala kaxeeyey, kuwa daba dhilifo ciisana loo isticmaalayay. Maanta habkii oo kale lana isticmaalaya dhalinyaran maaragtay xitaa codada isku dirdiraynay oo dardaba jooga iyo Shalele iyo gobollada kale siti magaalooyinka kale siti jooga waxay ii sheegayeen maanta anagu diyaar baa nahay. Laakiin waxaa ka dareemaya qaarkood dhalinyar weeyaan experience ama khubro uma leh dagaalada siyaasadeed ay dowladuhu ay qaadaan. Walaalayaal wayna kala jabin doonaan muddana inigu waad sugteen, waxaanad dhaqdhaqaaqiinana aad ku koobteen un dib u curashada ma rabno. Iminka waxaa la diidan yahay dowladda Ethiopia iyadu ay inii soo weerari weyday iminka ahaan qalalaase inay gasho ma rabaan Jabuuti tareyka kasoo baxaya amba baabuurta kasoo baxaya hubka Ethiopia ciidanka Ethiopia sidaan petrol bay sidaan waxay sidaan raashimay sidaan wax waloo Ethiopia u baahantay sidaan Ethiopia waxay dhoofinaysa dhan xaggan baa loo marayaa. Marka ma rabaan inay horta dariiqaasu qalalaase galo. Marka daas aawadeed waxa Jabuuti loola tegay arrinkiini midna ogsoonaado inigu quwadda aad leedihiin ood kolkii hore ogeyn yaa iminka aad arkaysiin quwaddu ilaahayna siiyey baa jirta, meeshuu ilaahayna dhigay waa quwadda alxamdulilaahya ilaa foorka Jabuuti dekadda Jabuuti. Laakiin sidii loo isticmaalayay baa muhiima.
waxa loo isticmaalaya walaalayaal. ninkan ismaaciil cumar geele ee mar walba farakuhaynta ku hayaa arrimaha ceeshe aqalkiisaba kama taliyo. shalay waa inigii maqlayay, shalay waa inigii maqlayay inankii dhalinyartii ilaalin jirtay oo yaasiin cusmaan la yidhaa ilaalin jirtayba isaga qudhiisa iyo reerkiisaba inuu wuxuu noo sheegay markay la dirirto ambay qasto ambay waxay doori ku sameeyay inuu caruur aqal isku soo xidho sida ciyaalku dhooto uu caroodo sida ciyaalku caroodo caro ciyaalku markay caroodaan aqal isku soo xidhaan. waxa walaalayaal maanta anugu aan ka walwalsanahay dhibaatadu inii keeni doono, laakiin ha odhaninana nooma digin. anigu fikrad waxaan soo jeediyay qof bini'aadan aan ahay, waan qaldami karaa, laakiin anugu marka qofka bini'aadanku isagu fikraddiisu qalbigiisa kasoo go'aysa iyo kalgacaylo dadkiisa iyo ummaddiisa uu rabo wanaaggooga iyo cisigooga iyo wanaaggooga quruxdooda uu rabo, waxaad mar walba aad ku daydaa fikradda fikrad ugu wanaagsan si aad ugu heli lahayd. anigu waxay niga idhaahayd ku dhawaaqa kelalka tobanaad iminka walaalayaal, waxaa liniga baahan yahay guddida weliba dhalinyarta inaad shir janaayadu degdeg aad qabatiin. intaa shirkaa lagu jiro wixii kasoo bixi doona ma garanaysiin. waqti baan idinla sugayay walaal, waqtigaan inii dheeraynayay. siyaasadaha ay isticmaalaan dowladuhu shacabku marka ay gadoodaan waqti baa loo dheereeya. waqtiga loo dheereeyo waxaa dhacda qaar baa soo jilca, dad baa baahi daraaddeed lagaga faa'idaystaa, dad baa lagaga faa'idaystaa ballamo loo qaadaa laga yidhaha jagooyin baynu siinaynaa. walaalayaal, ismaaciil cumar geele wuxuu ku qabsan doonaa odayada gandaha iyo ogaaskiiyo ma sii farafarayna, because anugu institutionkeena ama institutionka aad baan u ixtiraamaa, waayo waxa qudheed maanta ku dhisan inigu maanta waxa qudheed ku joogtihiin aad ku nasiib badan tihiin waa ogaaska iyo gandaha inila jooga weyn. qaar baa walaalayaal bayac mushara daraa kule jabuuti ay weliba yihiin nambaro jaada kule, anuu hebel iyo hebel inima odhanayo, waayo odayada adeeradaydaya ee aabayaasheeda gandaha iyo boqorkeeni iyo aabaheeni anu marna kama hadlayo. laakiin waxaan doonaya inii sheego weaknesska jira meesha, ama siduu faransiisku yidhaha febleska jira ee lagaga faa'idaysanayo. mid kalena way jirtaa ogaaska mar walba ismaaciil cumar kaga faa'idaystaa uu cadaadis ku saaraa dad badan inay og yihiin mooye, weliba khaasaan ciisaha ogaaska aqalkuu galo walaalayaal jamhuuriyadda jabuuti baa leh, safaaradda jabuuti bay ka mid tahay, koonsilaaga jabuuti baa gala, qayb waxaa gala, qayb waxaa gala koonsilaaga jabuuti, qaybna ogaaska la siiyey. ciise weyno qaran oo intaa leeg oo sitiyo qura 1,500,000 ay ku nool yihiin shalalay saxay, anu 1,200,000 ku banmooday wargarmalu iyo cadhafu cadhayto qura 300,000 oo qof ku nool baa laygey waxaa laga yidhay 1,500,000 wey. jabuuti intay doontay ka badan yihiin saaad ogtihiinba maaragtay populationka say lacag uga yeesteyd ma hubo inta ay yihiin, laakiin ma yara iyagu qudhoodu, inkastay baadiyaha u badan yihiin, miyiga u badan yihiin, tuulooyinka u badan yihiin, oo ay maaragtay wax tirakoob ay jireen, hase ahaato jabuuti xitaa qudheeda. walaalayaal, aqal in loo dhiso, aqal in loo dhiso ciise u dhisaan sida uga madax banaaneeyaan, sida uga madax banaaneeyaan ismaaciil cumar geeda cadaadiska siyaasadeed cidba uma dhaqaaqin. waxaa suuqa lasoo geliyaa waxaa lagu odhanay oo nin odhan doona walaalayaal, waxaa nin odhan doonaa aqal baa loo dhisaa ogaaska, xaggee laga dhisaa suudiya, xaggee laga dhisaa aqalkaas, xaguu ku yaalaa, miyaa dhisa? maxaa sidaa idinii leeyay walaalayaal, waxaa hadalkaa laga soo tuuray jabuuta laga soo tuuray, dee dadka walaalaheenana daawanaya ee degan saylac luga yeesteen amba city degan balaa isaxaan meesha aqalka ugaaska looga dhisayo, qaar baa yidha waa mille hadhagaale agteeda, waa sabyaan oo dira dhaba ah, waxa weeyaan waa gaal shiri agteeda yidhaahdeen qaarkood. dad laakiin ka yimid, waxaan ka hadlaynaa gobolka city oo si caddayna yidhi waa kan aqalku, sawiradu waa kan, ambaaraha soo arkay ma jiro. maxaa haddaba walaalayaal sidaa loo leeyahay inaa ogaaska xaggaa lagu haystuu rabaa ismaaciil cumar inuu xaggaa ku haysto, oo markuu dar u leeyahay
uu garto ogaasku hadduu Ismaaciil Cumar geela diido inuu wax weyn ka go'ayaan. Odayada Gandaha dhowrkii biloodba lacag buu ugu soo dhibaa wasiiradii Soomida walaaluush. Ismaaciil Cumar geela waa askari, wuxuu ahaa sirdoon, siyaasad kalama yaqaano. Hadduu wanaag inii samaynay walaalayaal, wuxuu wanaag u samayn lahaa kuwa uu madaxda ka yahay oo jamhuuriyadda Jabuuti ku dhaqan oo Ilaahay dejiyey oo dadka ugu badan waa kuwa kuwaas waa ciisaha reer Jabuuti ee ka mid a qaranka Jabuuti, qaranta qaranka weyn ee Jabuuti ka mid a. Waa ka nabadiid uu og yahay, cid kastoo reer Jabuutina ogyihiin. Dadka maanta ugu liita ee shaqala-aanta ugu badan tahay, inta maaragtay afartaneeye baabuura oo cunaa iyo dawooyin la geynayo Hargeysa, Gabiilay, Arabsiyo, ilaa maaragtay xitaa dhulka kale la geynayo Sheekh, harta Sheekhna balbala lama geeyo walaalayaal. Marka wuxuu iniga heejadaa xitaa lama geeyo, wuxuu iyaga u samayn waayey iniga siduu inigu samaynay. Wuxuu ka dhigay Saylac Lugaya State maanta kaga soo qabo Looya Cadde ilaa Iniinta. Hadda waa barbara agteeda Soomaaliyeed nabadi. Bal sidaa u taalo lix goobood hadduu ficil u leeyahay ciisaha uu danahooga iyo dadnimadooda sida dadka kale inay qurux badnaadaan uu doonayo, dee kuwa uu madaxda ka yahay baa qurux badnaan lahaa. Kuwan idin leh ee Saylac Lugaya State-na ee lixda goobood xitaa laga xidhay noloshoodu u dhibiray lahaa. Hadduuba xitaa u diidan yahay inay cid kale oo ciise oo mucaarida meesha ka soo galaan ama jahbad ka samaystaan. Walaalayaal, Saylac Lugaya State iyo City uu ku dilaashaa waa dilaal siyaasadeed yuu kaga dilaashaa. Iminka wuxuu doonayaa inuu kusoo dhaweysto ra-iisul wasaaraha Ethiopia ee cusub, meeluu kaga soo dhaweysto uu isticmaalayaaba arrimihiina uu soo faragelinayaa. Laakiin dhalinyarta waxaan la hadlayaa guddida ee barbaarta, guddida kacitoonka dhalinyarta City, intiina badan waxa laga yaaba waxay isleedihin waxay qaadayaan baa iska yar. Walaalayaa, naiifa noqonina, waa dowlado waxa in dagaal inagu soo qaadi doona. Waxa ugu yaray inagu samayn doonaan guddidiina dhexdeeda xitaa wayna kala diri doonaan, waynii duqay doonaan, shaki bay naga dhex beeri doonaan si aad u kala waswaastiin. Marka waxaan aniga ini odhan lahaa shir jadaadeed oo degdega qabta, shir jadaadeed inta laga kicin shirka Jabuuti. Waxaan anagu usoo galnay degdeg, taas weeyaan inta Jabuuti laga soo kicin walaalayaal, shir degdega qabta oo cabirta fikradihiina aad doonaysiin, oo saxaafadda Facebook live soo gala, saxaafado kale haddaad helaysiin geliya, qoraala dhiga Facebook, Twitter, meel kasta social mediago dhan dhiga fikradihiino cad. Siduu nin dhalinyara oo Jabuutigu ka hadlaya layga lahaa oo Naasir Abiib baa la yiraa, marayna nin aad iyo aad aan ugu farxay oo qodobba aad u cilmiyeysan oo qoontiisu waad garanaysaa qofku markuu hadlayo. Qof walba bil-aadanka intuu caqligiisu yahay iyo intuu aqoontiisa tahay u hadlaa. Wuxuu u kala saarayay in la isweydiiyo maxaa ka qabsoomay jigjigi iyo dhukhaasaan ogaadeenku ay degan yihiin, maxaa ka qabsoomay jaamacaday weligay lahayd bay yeesheen, koolashay yeesheen, cishay dhowto anigay ka hadlayn, dhakhtaray yeesheen, iskuullo badan bay yeesheen oo maaragtay secondariya amba high school loo yaqaano North America, iskuul maaragtay dugsiga sare, dugsiga dhexe, dugsiga hoose, shilila male. Haddaba Ismaaciil Cumar geela hadduu wanaagiina doonayo reer City ow, dawalle Jabuuti waxba uma jirto. Geliile markaad ka soo baxdid waad u lugeynaysaa, anaa u lugeeyey geliile ilaa dawalle, dawalle ilaa geliilena anaa u lugeeyey. Weli clinic yar buu ka furay, clinic yar oo dadka xagga ay joogaan iska daweeyaan, ay shaca oo magaalo qadiimiya gas station quraa ka dhalaalo oda yaroo jaadla weyaan layga yar uu ka dhistay labadii kun iyo sideedii baan soo maray.
weli iskool yar ay ciyaalka ubadka reer ay shaca ay degan yihiin inay ka dhigtaa iskool waa maya. De haddaba muxuu hargeysa u sameeya? Waa nin sheegaya. Hargeysa wuxuu sameeyey banki buu furay, bank buu furay, dahabshiiloo xawaaladu ahayd bank buu ka dhigay, warshadda coca-colahu u furay, wuu u dhiibay ku ila geela arab oo la cararay, lacagtii kala cararay, warshadda internet 4G ayuu geeyey, internetku geeyey, waayo fiber optic buu dhigay. Fiber optic jaamacadda gabiiley $50 million yaa loogu furay, waa nagiina tusnay. De waxa oo dhan isagu ma samaynayo, waxaa samaynaya islaantiisaa samaynaysa. Waa fariid anigu haddaan arko, haddaan eegtid, waan jeclaan lahaa Israel Ciise oo sidaa hadday jiri lahayd oo dadkayga ka fikiraysa. Xoolo kale inta uga soo dhacdo, Soomaalidu waxay tiraa ninka xoolihiisa kaa baryaa fariidde, ninka xoolo kale kaa baryaana geesi dhaweyna. Marka waa geesid tokid geesiyad ba inaan fahno wey, waayo sawta ka adag ba lacagta iyada catoobsanaysa gurigu yalaal ugu leeyay intay doontay turkeed siinaysaa, isaguna markaabuu nin raga iska dhigaa ciisaha burburinayo ha ka yeelina. Laakiin haddaad maanta aad ka gelgelan weydiin wixii inagu soo celili meeshii aad joogteen meel ka daran shacabka reer Jabuuti meesha ay joogaan arka iska daa wax kaleed, maadaama oo la geliyey cabsi aanan jirin psychologically, marka cabsi lagu geliyo adduyada waxaa ugu daran, xaggan aan joogno qurbaha aan joogno yay cabsi ku jiraan. Walla sheegi hebel bay odhani basaas baa jira, walaalkay baa see lagu samaynay, walaalkay baa see lagu samaynay, walaalahba inta lagu kontrolayana maadaamaad cabsoonaysid waa intaaba ogsoonaada walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dadku bini aadan ku abuuray ahanu naar uu ka dhigo waa dadka isaga ilaahay inaan ka isaga aan ka cabsoona ka cabsoon dadka kale. Bini aadan uu ilaahay abuuray kuwa ka baqa uu ag ilaahay agtiisa waa ahli naar, fuluhu waa ahli naar, ragga dumar baa noqdo una fiirsada filuhu wuxuu walaalayaal isku dayaa mar walba inuu sameeyo justification ama justification wax justifiyeyo. Sidan baa la odhani kari kala igu dhici walaalkii baa see la odhani maxayga kala lo as long as ta aad aamintid they got you waa lagu haleelay maadaama taa ka dhadhacsan tahay. Dadku hadday kacaan ay arkaan inay cabsidu ka baxday dowladuhu way cabsoodaan. Maanta city maxay adduyada oo dhanba u gaadhay adeecadihii adduyada ka hadlaya maanta waayo ay u gaadhay sidii horumada u gaadhay cabsidii baa ka go'day. Aniguna meesha in uma soo fadhiisan iminka ilaan cabsi ina geliyo walaalahay guusha yareed gaadheen inay niga kala taadataan usoo geliyo dad walaalaheena ay nigale waa Soomaali baa nahay sidaan sameeya maaragtay dad Soomaali waxaas wa dhamaatay Soomaali wala wala yahay. Laakiin Soomaalidu xoolaha way wala jirtaa wayna kala jirtaan adiga maxaa ku daayacay? Adiga waxaan ka wadaa Ciise maxaa dhukiisa daayacay? Ay maatadiisu la gaajoolayaan, ay umushoodu meel ay ku dhasho ulaadahay, ubadkooga meel lagu daweeya u jirin, iskoolla maxaanad u lahayn, maxaa jaamacada lagugu dhisi waayey? Ciisaha Jabuuti shaqada ugu fiican ee helaa waa shaqada basaasnimada. Dhalinyartii oo dhan wala basaas iyo warqaad iyo wartashiil yaa laga wala dhigay, baahidaa ku kaliftay, waayo shaqo kale loo ogolayaa ma jirto. Marka ninka tiisa daryeela walaalayaa yaa ta kalena ku dara inuu cumar geele ciisaha Jabuuti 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 uu madaxda ka yahayba qeyrkood buu jabiyey. Xitaa dadka ka tira yar oo ishaaq yahay meydaha qoomiyadaha ka tira yar Jabuuti ka hadlaya ay yihiin carabta reer Jabuuti
ay yihiin isaaqa gadabursiga iyo lugta u qabtay. Sidaan ceshadii dhaweyta baan ka hadlayay, haddaa ku dheeraadana iga raalahaada. Gabadh yaroo belbeladi gaba ayaa ii soo qortay, messenjerka iigu soo qortay, waxay tiri waa ooyey tiray maalintii aad cajilo adagu waxa nanama tusay tiri ma aragnay tiri, baawradii waaweyna oo raashi ka siday ee ku sii siday bay tiri xaggaa iyo maaragtay jeegaanta meeshay degan yihiin. Jeegaantu waa isaaq iyo maaragtay habar jeclada. أبرجع جعلية سعد waxay موسى تري سعد موسي iyo سعد موسى oo dhan iyo habar iyo habar jeclada waxay tiri waan ooyey tiri waxaa isweydiiyey tiri markay iisoo qorteen telefoonka kula hadlay, maxaan annagu ku samaynay u dhibaatada noogu galaya, waay annaga maxaan mutanay annagoo wadanaya inaan gaajoonno. Waxa weeyaan baan ka yidhi walaal, ninkan waa la haystaa, madaxweyne meesha kuma haysatid, ciisena wuu duqoboobay, wax iska celiyuu leeyahay. Marka maalinba iman doonta insha allah ee marka, laakiin ciisanimada dareenkii aad lahayd lagaa baabiyo oo furlabe gadabursi madari furlabe mamasan waayo gadabursiga mamasan kan ayaa ku qaldabay iyagoo baa watay iyagoo mamasan ku baa watay gadabursi go-aysiteen marka laga hurgufo waa cawlka weyjaan ma hay ninka iyaga inigaa loo keeno la baray lagu mana qaano lagu mana qaano anakaan baraa lahaada annagu ciisaha igaaba iska jijiday jidray kuushaaba iska wadanay wax ceeba maaha waa anagu ma cayno qaar baa si kaloo qaato wax kale maaha. Waxay ka walwalayaan runta aan ka hadlayno anyway, qabiilada ciisaha ee laisku afka laisku geliyey ee loo duqeeyey yaa keenay walaal inuu ciisihi la ciifoobo. Jabuutina waad garanaysaa dhallinyartiiba laga dhaadhicinayaa dantaada ka raac, waayo maxaa la sameeyaa markuu qof uu dareen yeesho dadka horteeda lagu dilaa way daawadaan. Intaan ka degay 7-9 waxaan arkay siyaasiintoodii oo la ulaynayo oo xabsiyo la cadaadinayo xaafadaha markaa timid hebel baa maanta lagu jajabiyey bay leeyihin. Waan eego kuwa in loosoo socda bayna warhay kan maanta haddii xaqdaro lagu dilo adiguna beri baad next time adaa ku xiga beri maanta dhalinyartiina jaxoga dantaada ka raac, waayo 4 dhalinyaro isa socda si nabadiidii oo kale iyo sheegayeen qaar shaqa la siiyaa qaar waa la xidhayaa qaar waa la garaacayaa. De intii kale nin walba wuxuu soconaya adiguna de dowladdaba saasuu noqo waa soo gabagabey nabadiid. Waxaa jeclaan lahaa hadday jiraan dad doonaya inay codka uga dhiibtaan oo ay iyaguna ay fikraddooda ay dhiibtaan, waxaad u furtaa messengerka hadday soo gali karaan messengerka si ay su-aalaha ay qabaan uga jawaabno. Weliba city dhalinyarada kasoo jeeda waxaan weydiisanaynaa inay fikradaha nala wadaagaan. Walaalayaan, waxaan arkayaa dhalinyar ka mida oo ku jira lifeka aniguna iminkaa sheer garaynay, iyaguna maaragtay u siidaa lineka weliba telefonka sida aan maaragtay dooda anugu wala wadaagnaan jeclaan lahaa adoo iga raalay. Kolay messagerigeygu wuu furan yahay qofkii soo wacaya kee kusoo galayaan u sheeg. Ka cadaaladiid waa nabadiid baad kusoo gali karaysiin, messagerigu nii furan yahay qofkii soo wici kara waa diyaar waad soo wici karaysiin, messagerigu nii furan yahay welcome. Waxaa igu soo celcelinayey annaan cilmi okay nin baa igu soo celcelinayey intii hore bal sug oo garaac ay sug I don't know. بسم الله الرحمن الرحيم اوكي السلام عليكم. ما برنامجك هدونا سينا كقب قشيد نلايف باد كجرتا هدية برنامجك دقي سينا سوا كقب كالي كريسا هدية دقي سينا إنا ديبو سو دقي سام كورا لها ما دقي سين
inaan soo dhageysto oo markaa mawduuca si fiican u dhahnaa ka wanaagsan. مرحبا Waana diyaar معاهنة كتاب. مرحبا وأشكو سو نقود دون أنا قاعد أدي سي صوب علي حيي مرحبا ورا أي تأكد كلي مساجريغا ونفرن يا ودسوغي كريسين إن شاء الله خدك إنك كجرة محمد عوالو خدك كجرة ودسوغي كريسين ودسوغي عندي واحد كريسين سؤال قبطة عندي واحد سؤال قبطة وان جعلين ان اي مارتي انا قد جوابنو واي اري كان و اري وين وحاجرا ان ما انت مارتي اي لو فكرة يو سيتي قوشي اي قارين دل يرتي ان لربا ان ادك كالو لورغو محايسا كقب حكران سدينا كقب حكران محاينا وقورتي سدينا وقورتي كران اسماعيل عمر قيل لك هل دادوه اوديغي بيكوز isagoo waxba wayaga u qabaneyn maxamed dad badan oo dhinacan kaamerada ay soo diranaya jira ma laga yaabaa kaniinay fahmeen oo ku sii daadi dib ku soo qabtaa oo way dhici karta marxaba waan uga baxayaa iga saaray iga bax aan uga baxay iga saar aniga okay fadhiyo ku soo diray aan accept garee oo soo dhow اكسبت جري السلام عليكم عليكم السلام ورحمه الله وبركاته هنا دار سريتي في عندي مش كنتي دابا كسو غاري واحد انا هنا لي شيرو برنامج كلمه سعيد لكن سدوان اخستي اسماعيل عمر قال لي جابوتي مو بكت لك كاري لا يا جابوتي يا ايو كنت لك كاري لا يا هي ay islaantan soqtiixka aqal ku xidha ciisii oo dhan oo shalayta oo barnaamij shalayna jirta qabada ku shaqeeyayta moodtaa shalay markaan barnaamijka daawaday waa yaabay naxaqaqdi kooxkii iyo dadkii waxay ku hadlayeen marka ninka jabuuti ciise afurka ku geliyey ee meesha iska fadhiya sanabka waa sanab meel la fariisiyeedo sanab weyen sentatu meel la fariisiyeedo suruga tani karaa maleeshay kartaa beesha ciise ari hooga Itoobiya kuwana wuxuu doonayaa hadda inuu furka geliyo ay lama yaan iska bidinayaa kuwana wuxuu ka talin karaa talaba ma haye manimba seelki pokle pontalo sida caruurtu way isku xirayaa aqal wax lagu sameynayaa maninkaas aan baan ayaha beesha ciise meel walba ay joogan u talin kareedo uma talin karayo ismaaciil waa ka xumaa ninka ismaaciil ka sugaya xaal qaro wala waaye جبوت قد راح يبقى كتنسا هرجيسة النقطين يا قبل كسيت يا هرجيسة ما نقول يو ما نقول يو ما نقول يو واحد مسكولة تري إنه مقرن تيسي صدر يا لا أيا تكرنا كدرة جبوت وعيسي بقنا أبويا ذا كيسة إنه ما دير هذا عيسة إيه أمي قشرة تروح يشيجي أي لها أي تبتك بينه غبت لا حيد جاك بريزيدنسيالك يا وصحة بركة ara isaaqana lama bedelo meesha way ku waaraan way fadhiyaan because maxaa ka dhigay waxa xarigooda way soo shaqeeyeen waxa ka dhacsan waxaan lagu soo koriya montality ma wadankiini ma hay ka shaqeysta wixii ka dhacayna shaqadiina ma aha laakiin sanninka wadaniga wadan kale u damqanaya maka aqalka isku xiraya ayaan ii talinaya maka aqalka isku xiraya ayaan ii talinaya ima talin karo markuu nin soo noqotin aalo booro barnaamij uu dhigtaaba la yiri aroo ilaahay habaarkii ciisaa ruuxuu kaa qaadi waayey markaa taalaada horta ka soo baxay ayar ciisaa u talin absolutely ismaaciil anaga taladayda ma matalo mana matalo mana matali karo mana dhici karto ogaaskana ogaas ciisu ahay maba garnay ogaaskii buuba sharafta ka qaadu korba dhinac usoo wadaa kor u hargeysa fiiyo kolow maxay ahayd ina ilaahay nin layidhaa ku soo daru dhaada xagga baan ku maxay ahayd adgoon nigu baanayaa ay kaalaya ragayguni ma jawaabayaan anaga dii jawaabayna dumar
islamaba hadli karno ogaadeen iyo ciise waxma wada yeelan karaan because ciise waa xeer iyo xadaarad buli banowtinimadiisu ciisu waxay ku samaysan tahay wax la wixii xurinuu diido ya nagaan ogaadeen soo xayta miyaa sheegaya kaaka inimadiini norway naasa samaysteele maxay isaaq baa lasoo ruxbeeyeyte anaa ciise madoome aad arkay markii la yidhi nin baa nin u taga qolxad bu ismariyey marka ma wada hadli karna waorta inaga walaalaya caggaabaad ku salaamintihiin odayga may gaadhay tabadiisa odayga nama matalo in adeer taladiisa inay ciise u qaataan maaha intaasan barnaamijka ka baxaya wasalaamu calaykum. Aad iyo aad baa umahadsantahay naade, thank you. Okay. Okay. Aad iyo aad walaalayaal, wixii barnaamijka la socday, shukrada barnaamijku dhiiban karaya. Soo dhawaada City baa laga hadlayay iyo ra-iisul wasaare Ethiopia iyo ogaaskii ciise oo maanta ka dhaadhacay galabtii markay ahayd xero diyaaradda Jabuuti Tayo Ismaaciil Cumar Geele mar waliba fara kula jiro arrimaha ciisaha sayidac lagu hayay state ilamayo city marka isagooba gurigiisiiba ka tirinoo markay xaaskiisu ka cadhaysiisa baxsada marka walaalayaal soo dhawaada barnaamijka waxaa su-aalo qabtiin waxaad qabtiin su-aalo dhanna waad soo dhigan karaysiin waana ka jawaabi karaysiin barnaamijka intii la socotay intii la soconna waraali ahaanaysiin dib baad usoo dhegeysanaysiin insha allah nasiibka uu kaa googo-aya saaxib uu kaa go-aya dhowr goor baan kuusoo diray uu kaa go-aya ralaw markaa brother ralaw kolley kusoo dhawaada walaale kusoo dhawaada waa nisugayaa insha allah waa nisugayaa su-aalo waxaa qabtiin iyo intii barnaamijka la socotay naan ka hadlayna arrimaha dhalinyarta kacdoonka ee beesha ciise ee kelinka tobanaad ku dhaqaaqi doonta mar dhow inuu Ismaaciil Cumar Geele cadowgii ciisaha mar waliba magaca ciise sun bay ku tahay boog bay ku tahay waana nin ciisana la leeyahay. Nasiib darra marka raalli hada telefoon bay soo galay raalli hada dayiboo ceeleeye ii soo dirir waa kusoo qaban waa kusoo qaban aw waa kusoo qaban ii soo dir dayibo ka bax dib usoo gal waa kusoo dir saaxiib waan kuusoo diray nasiibka I don't know waa kuusoo diray dhorgor dayibo waan kuusoo diray soo qabso accept gre waan kuusoo diray waan kuusoo diray accept gre waa kuusoo diray accept gre insha allah kulley finansmonga amba lacagta finansmonga amba lacagta kulley ma rabna dadka cadowgeenu inay ogaadaan meesha dadka dhalinyarta ciisaha wax lagu dirayo is-xoreynaya insha allah waan soo heli doonaa waana nin sheegi doonaa dhinaca lagu dirayo iyo dhinaca u mari doonto insha allah dayibo waan kuusoo diray black certigrade dayibo ha waan akrinaya messaajkaaga brada markabo hi nader okay dayibo ma garanayo uu soo geli leeyahay nimcasi okay nimcan ku soo dira accept gre adiguna alo asalaamu calaykum calaykum asalaam walaal Ismaaciil ma aragtay danaa ciisaa kama shaqaynaya wuxuu ka shaqaynayaa kursigiisa unbuu ilaashanaya moogtaa hay in lagu kaco buu diidan yahay maxaa kursigiisa waxa ku kici karayo bedeli karaya dadka Jabuuti jooga muxuu mar waliba faraha ula galaa dadkan city jooga Ethiopia ku nool inay Ethiopia waa dowlad isa oo Jabuuti ka madax banaan maxaa ku kalifay walaa horta dadka reer Jabuuti inay naf lahayn buu arkayaa dadkan ay naf leeyihiin moogtahay haddii xaggaa laga kaco oo ninkaa ma aragtay la rido in isaga lagu soo socdaa ayuu arkayaa moogtahay markaas waan usaasan oran lahaa anoo inka in badan deeg oranayn waad mahadsantahay thank you waad mahadsantahay okay hay soo qabso
السلام عليكم، مال المغلع؟ شوفي انا برنامج ولا صوت؟ والله صوت يا اي ورته وحويا هنا عمر ارته مر والبا وحويا وكي بابيني عيسى وهو طلق العيسى دانين بابامبا اي حسن قولي مركو نولايلا ونحرسته عيسى ايتوبيا خير بلهايين waxay isku daaficay lahaayeen daneel lahaayeen in liin be lahaayeen oo mar walba Hassan Guled isagoo Djibouti talanaya ayuu Ethiopia danooga Ciisa jooga la socon laakiin ce monsieur la Ismaeil Omar Gelle waxba kama gelin isaga waxaas isagu wuxuu ilaashadaa danta Djibouti kursigiisu ilaashadaa iyo ummada reer Djibouti sidoo madax isku dhalyarta suuqtu iyo kuwa maamulo iyo inuu madax isku galiyo mar walba ka yara soo qacay hadlay inuu passport ka qaado ka yara ka iraada waxa baan soo bartay inuu in isagoo waxa soo bartay booliska Brashef ka dhigo isagoo kale ka kale waxa soo bartay inuu dhinaca kale u wareejiyo marka ciisihi joogay Ethiopiana maanta way halaabeen oo waxay maanta isku daafacay maba haystaan ba DPK Hassan Guled laakiin tii pouvoir way khalkhaleen inta u badanna Djibouti be soo wadayaa ana waaday arkay Djibouti be wada joogan oo bila warqada ku yihiin oo ala sabiix lagu dhaandhaamiyay oo 2 sano iyo 4 sano ayaa warqad sugan warqada ay kaarka loo sameeyo alaaqke kuwa kala meel el garin laga yimaadana waxa lagu sameeyaa doosmeen ba warqada lagu sameeyaa deux semaines ba la geya population ka di meesha kala warqadoodu waa diyaar ba alors que niki ki imide ciise Ethiopia ki imideena waa ka il galera Djibouti amal bunno wadada train ka yar dhiseen ka daar wa iyaga waxa wada dhisay wa ciise galbeed weeyeen ku soo wado Djibouti iyo dambe soo si daayeen marka maxay isku daafayaan may wal adu dafaada waa wax yar ka u yeelay iyo lacag loo ururiyo adu ta don't worry and tani maxaa isaga mar waliba ku ururiyahay isagoo inuu dhax isagoo mar horeba maartu ka saaray ba wuxuu burburiyay noloshoodii buu burburiyay wuxuu caawin jiray ka joojiyay ka caawiyana ee reer Djibouti ee raad marka Tokyo ma taxaga joogana caawinaya wuxuu haysto ka qaadayaaba wuxuu moodayna Djibouti YouTube laga soo abuuriyo moodaya buur kala qaadin moodaya yaa ku dhajisan waxaan la yaabay dadka reer Djibouti wax bedeli kareen waa dowlad jaar oo Ethiopia la yiraahdo Cabdi Ilew la dhil gareynayaan in haq darro xoogoogi ku haysta waxa isaga soo dhex gelinay mar waliba siyaasada ciisaha gaar ahaan Ethiopia ama gaar ahaan Sailac iyo lugay state tahay maxay macneeygu sameeyneysa oo maxaa ku kalifay fikradaantaada ana waxaan umalayaa taada waa iska yaryar oo istusay ciisun bustu saamana wuxuu ka qaban kar jimi jirto ruka tagree dad tagree laanada ka maamula iyaga dad doorta iyaga sidoo doona qofka doonan u galaan qofkii iska celiya unba iyagu ka baqdaan waa ka saaxan farta meed doontaan hadana kare aan ka xafka meed doontaan mar dhaw waxa dhacay 2006 ki tagree gibaad aan farta dhex imiday gamba la iska siiyo aan farta way isdaafacdo way ka saartay arqbu keega noo imaade ku tiray aan farta bal waa ka saaxan ninka Soomaal maato tagree ka dhex timaado ciisaas ka daabalni Soomaal oran karay bal tagreega naaku ama jiro wuxuu ka qaban karay ma jiro reer Djibouti bustusayaawna dadkan oo kala baxay wadnahan bustusayaa u tagayaawna wuxuu u taray ma jiro wuxuu Djiboutina u tarayna ma jiro waa qol qof waa waxa weeyaan qof dhano reer Djiboutina been buu sheegay dadkii Ethiopia joogana been buu sheegay faa'iido ma aadiyad isoo gabadha oo khasaarinaya bas diyaarad uu qaadanayo bulje ku baxayo buljega uu saaraya dhaqtarka Djibouti ma ku saaraa oo dadka umusha hablaha reer Djibouti umusha dhalay dadka reer Djibouti wax ma ku bixiya caruurteeda aaniga in maaratay galaysa universite Djibouti buugag iyo wax walba u baahan ma kaga bixiya lacagta uu buljega shaqo fay si deplace ku bixinayo ubu tajora en lagasa laga lycée male jaamacad male universite male dul kalena universite yale wax kale ka dhidhisaya anu maanta ciise meeyi mais je suis en affaire Non, même temps, je comprends. Je comprends. Qu'est-ce qu'il fait? Il ne fait rien du tout pour les Issa. Il ne fait rien du tout.
ما تنين عفر أدوها لقبات تلك ما جيو لكن إنين عيسى ما تدوها لقبات بو جيا ويا أنا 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 روتان كوشا يا ما جو سوينا فر مي جي غراندي افيك فور لابا لكن روتان كوشا يا أنا المعودي ما لا سكري فمي فور لابا وين لكن ما أنت إساقو أدو ما أنت قف أو هلا إن عيسى وحو جينا قبات بو جينيا لكن ما تنين عفر أدوها هلا لعق بوطريا وبابور بوطريا يا مسيو لي محورا تلك يلاها اللي بولي العرض جوتي دحدي سما عرفت جبهة عيسى ما عرفت فروت وعرفت ماكو فروت جوكتا بابرو ده جوبي سواح بل بجوبي سلعق لا دري لا مسيني على جل اللي جوس ودي بيا وحاب الله سو مينيستر وح كاستا لا دري يا بس كي لا بير il veut pas quitter les pouvoirs وهو بقنا يا ما ت نك نك ما ت دتك شني لجوجا يكون دل دلي وح كاستا ما ت دكتور يا وح والبا أوبانا وح كاستا شيتشان أوبانا ما ت وح بق وما قمن كريو waayo isagii baa ku fadhiya meesha inegal ku fadhiya donc il peut pas faire quelque chose adu également ku fadhilla ayu wax u sameey lahayn in Umar anagoo isaga qajilkiisa eegin anagoo isaga waxba eegin atu maanta adu maanta odan lahayn maanta ninka waxbu sameen karaya adiyad brother line kana waa lagu jiraa waa isoo gabagabey ugu dambeyn saaxib aad noo wado maanta insha Allah khair bani rajina bal dadkaana deela oo gargaarada kulli عيسي وقادين مكانو سانو أركض دوادد ولا لاونه تقرأ يقوم بكفى إذا سنة دوادد مسلمين أنا دوادد سانو أركيده لكن نين كسبه وارون إنه تركي سو عاوية وحقبته لكن ده كان إسكو كانوا ود ولا لتن ما ده وسوع اليو لكن البابا في عمان تنين كاس وحماس من كريه تركي إنه مو عاوي وحقوق بيتنا مجبرته تركي إنه جباد بو ده جيا كهلنا وحقوق قادة ناسيونالته وحقوق قادة شكسته وقلا ورفاي وحقوق قادة جي ديا قدر فتو تركي كريه روت عداشة warku ama ma sanbu adu ma hadlan u digita ka dhiga ha garanay si sheekh si sheekh ina to nikan do lo raaco tolmaani kan wuxuu yahay lama garanay allah uu yaclaa wuxuu yahay harsaa insha allah kharbani rajina ya assalamu alaykum raali aadam ay thank you adiyad bunikamad wanin mujahid oo canfar iyo soo jeeda adiyad bu mahsan yahay wuxuu sheegay oo dhana waa wax runa daybo waan ku soo diray markii saddexaad baan daybo ku soo diray insha Allah black shirt grey markii saddexaad baan ku soo diray black shirt grey insha Allah amra no hatriye ou j'ai son tribu c'est khadra la sorcière ah benma okay and daybo waxba ka khaldan sorry waa ku sii deen okay mubaari diyaad walaal yaa si sharaf galay hello assalamu alaykum alaykum assalamu alaykum wa barakatuh walaal wax weyn arag oo arin xasaasiya ma sha Allah si bien wax weeyaan horta Ismaaciil ha ku nigeey koto ka sanay soo socdana kama soo kacayna walaalkayga waxa ka soo kici karo inaan anagu isku tagno oo ma aragtay maxayde baqiyax kala sameeyay ciisaal kala jubiyay furlaba ma wasan saacad muuse waxa weynaa dadka laga meedhaa mentalityga baski sida loo diviseeyo sida loo kontrolleeyo moqti marka ciisa Itoobiyana waxa weeyaa waa ciisa qura ficil halka hadii laga baabiyo way dhamaatay baski duusha Somaliland kubi ku noolaa diginta laga dhigay Jabuutina haba sheeginba marka Itoobi ba haday Itoobiyana hadii loo wareego Saviyadii ciisa dambe way jir jireen baa loo oran doonaa qolo ciisa la yiraahdo jir jir yaa marka yaa ilaati waxaan geli doonaa ma aragtay akhshiif marka waxa weeyaan ne wallahi ma sha Allah j'ai vraiment aimé ton programme et on veut des gens comme toi madraktay on des ONS organisina parce que ici hi wax noqotay wax laga xishoodo ka Soomaali ka imaan wax leena wa ici Soomaaliya ka ma Itoobiya ka imaan ici Itoobiya allo iyaga ka maxayda ka gada bursiya bakisaqa si aan jubsiya ma lugu leeyahay iyagoo warqada loo soo qaado baaqi madaragtay markuu mirayay uu loo sameeyo ala si juudki loo sameeyo marka duja anagii way isdilina vale problem c'est nous anagii way isdivisinina anagii wax isku qureen war isu waxa ka badbaada oo madaxiina ka saara nous il faut qu'on s'aime
aniga dhexdeena waynaa jeclaana, waynaa isku quurna, waynaa ficil isku yeelna. Ani lefedka shoogaaga daawanayo samidon ov ciise ah sino niyadeyda waxaan ka dhaadhiciy baa dedyaa kaa masaxa heerkaa baan gaari baska sida isku galeen markaan arkay maad aragtay marka uun ilaahani la qabto anagano de waa kal indaluuqa insha allah wixii jira priveya indaluuqa idi soo dhigi waan kugu darsatay messengerkayga inaad erwaakaday kuwi jira jooga ha noqono markaa dhanka etoobiya baa noogu daran etoobiya haddii madax laga qabsado saqalahaas waan dhabaaba aynaa baan kuri marka dhulkii kale waa la baabiyey soft etoobiya noo xaday maanta dhalinyarta hare ficil kale waa inaan garab joogsanaa marka waa kada walaalkaygiyo merci garabkaaga ay asalaamu calaykum aad iyo aad walaalyaal ciiso waxba xishuunina soo qabsada soo qabsada ciiso xishuunina xishuunina ciiso soo qabsada hadla nafisa nafisa haddeed way dhammaatay been iyo jibuusiyan baa nahay iyo beebeenta haddeed waxay noqotay waa qarankaagi jiritaankaagi baa noqotay asalaamu calaykum hallo hallo saax maay maqashaa hallo waa ku baqlaahaa nabadiid waa ku salaam walaalkay maadi maqashaa ha si fiican maay maqlaysaa kaa qaaday soo dhowow barnaamij ha si fiican barnaamijku waa la socotaan ka filaa marka hore si waa salaamay usoco magacaagi halkan waa la socdaa ha waa kaa qaaday magacay waxaan joogaa jibuuti waan joogaa kaa qaaday magacaygu cabdirashiid weyn jibuuti baan joogaa adiga iyo kooxda reer jibuuti meesha ku jirta waan wada salaamay haddaan barnaamijka guda galo nabadiidu waa taa xaqiiqu ala buuray dadkii uu dhigay dhalinyartii waaka internetkii waa ka googo'ay turwaashigaa weejaan si fiican inaad eer ku socoy imika ala buuray una dhigay laguma malqayo inaadeer bal hadal lama malqayo raallahow inaadeer waana fahmaynaa dhibtaa ku haysata ismaaciil margeela ugu wacan jibuuti telecom plip hosh de votre poche marka alla raallahaado dadka kalean soo qabani raallahaado cali rashiid yusrana waani soo qabani dayibo inaadeer messagerigi iga soo wac adigu kolley uu ku geli laayahay waan ujeedaa yusraan u diray bal accepti garahay okay yusra waxbaa ka khaldan okay kasoo cali sheekada ii wad markaa brother sheeka no answer okay no answer okay kolley waqtigaan eegi doonaa okay saaxib adiguna weli ma socotid iyo okay bashiir maxamed soo qabsaayey bal okay assalaamu calaykum calaykum assalaam caweysan wanaagsana caweys wanaagsan barnaamijka haawo dib baan kala soo qabsada haye saaxib hayay waad maasantay dib kala soo qabsa haye saaxib hay thank you raalli haawo dayibo waad soo wacday bal adigaan waqti ku siin hay bal adaan kusoo waci yarsuga dad kale yar suga hallo hallo assalaamu calaykum assalaamu calaykum maad maqashaa
أي برنامج كتوصل بلقات داونا يا أي محد محل لا والله سعيد تانك في البرنامج كي وحال لا أي وحال لما قدر إنا كهذا يا هي يا هاي هو برنامج كوس أبسن أم بقدر بيلا دوني سيدينا لا لما قدر برنامج كوس أبسن هاي كوس أو لا سف يا حمد ضبط ما طوم عندنا قياس على بسرعة سنمي العيال وندا برنامج كه أما تسمع تاي لما قدر وحي مدوحو يا كاي توبي هذا ست كاس ولا يو غادين كا أي من نوحو يا كجبوتي ده نسان عبدي هيلي عبدي هيلي من ساي سنة وغادين اسمه وغادين اسمه إن يروح على إن وغادين بون مويا كاسو غادي مساجد هم بقول يجري كو كاسو بس يجرا هلا قالوا مرجع جالو ملا عكده وش يجرا وغادين أي بون مويا هير كاسو غادي يو أي dadkii soo gaarsiiyay hadda heerka inay ku tuntaan ay xaqooda ay ka weeyaan maxkamada u leeyinyo may midka kale ugaaskeenu anaga ugaaska isoo dhan beesha weynoo dhan ugaaska ugu sareeya hadii si uu jira inta Djibouti la imanayo Djibouti iyada ima iska dhacaysa in ugaaska uu fariisiyo oo halka ugaaska fariisiyo halka maasmaal Marwani xisaa hadduu doono uu kulka tago laakiin sayn ma ka soo waxay noqotay in uu la guuro un meel aan meel cadaw jooga ayna cadaw kale u raadigto taawo ya ciisa maanta la waran buu ku dhex jiraa dadalyar baa wax walaa badbaadsan in la dadaalo oo dadaalka la laban laabo taaba miin insha Allah ya saaxib insha Allah saaxib aad baad u mahadsantahay brother laba qodobo fiican baad ka hadashay aad baad u mahadsantahay saaxib waan ku salaamay waan ku salaamay saaxib waan ku salaamay oo shabka ka sii أدون كقادس كقادي. نادي أحد. وقدم بنتي وقدم بنتي عبد الرحمن عبد الرشيد بن بلكوعلين عبد الرشيد صاحب وكاجو قايا سكلنا هو قادن كل كاتشي كاجو جبوتي وترواجيكا كم هاللي كريسي صاحب. السلام عليكم من بيتي دوان صارم قبي. وهاي قاعد لسه رزق قاعد لسه جبوتي بن جوجان هذا رأي. البرنامج عاوة ما تيترك واحد صادق تيترك واحد كصادق تعاوة عنقله وفهم وعي بل إيد إيد المر أنا وقع خوها ينقصية إن هذا الواحد ويجان وقاس كي باشا عيسى يوم رئيس الوزراء إثيوبيا ساك الصباح دي واحد سلك كل مال عبدي لي وقاس كي باشا عيسى أرنتي مركز سلك كل مال دك دك معلومة مركز الوح ويري وقاس كي عيسى رئيس الوزراء إثيوبيا taw doono yar inta dhalinyarta kacdoonka ee beesha ciise city inay ka go'aan isku xorayaan kilinka tobanad ay noqdaan arintii uu doonayaa inuu ugaaska iyo gandaha hanjido ismaaciil umar geelay inay tahay cad xaraane wa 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 runta imka waxa la yiraahdo bikil joogan la sheekaystay ha si fiican ku maqlaad way maqashaa soo ma ah kusoo adwaad maqashaa imka waxa ila hadlay qof bikil jooga ila hadlay qof ila hadlay اسماعيل عمر قيلي ونن هقردامه كوي هاي عيسى هدي جوتي جوغان هدي توبي جوغان هدي ملك السي جوغان هقردامه دو كوباده هستباشا وانيك هاوي ما فهمتي ما مقلسة ما مقلسة انا بدي شكي عن صعا ماركا امك هاوشا انو فرقليو دونان فدتك ام قفك ان قفك اله اللي بكي جوغا وحي قلها horta mid waa inaa ogaataa nabadiido ciisaha Ethiopia jooga kuun Djibouti meesha ku gumeysanaya ma waa rag hubaysan oo deegaanka ugu jooga taa waa aaminsan tahay Soomaa waxay sheegeen imika ninkan jaajuska Tigreega Cabdi Iile leeyahay intuu dhiig daadinay unbaa la sugayaa walaalayaal waxa ka waa dagaal ala buuri waxay oo kale ma maqli karayo barnaamijkan si toos ah u dhageysta si toos ah ee qoloyinka isdaasta ambasaadonka Djibouti barnaamijkayga si toos ah ula socota ugu dambeyn walaalayaal haddii waxan ku jiraa waqtiga gabagabada inaan ku jiraa bal yusran soo qabani yusro iyo waxan ku soo gabagabeyn doonaa insha Allah maxamed cawaalan ku soo gabagabeyn doona wa ku soo diray accept gray No answer.
Okay. No answer. Sorry with that. Okay. Yes. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. محمد إن سي هذا البرنامج كسيوت وراقد بن علين دوناي برنامج كسيوت وسي هذا من البقصون قلنا. مرحبا مرحبا. أنا قد أيده وان صعدا وان فري باور كان قال يا وان صوب بحي. وحن هرت دوناي إن كه الله نبديدو إسكه أول أنا قاسي وضيع. ولا لا يا الهداد جبي جنود نبدي مقليشين سقرة. وحن دوني إن أني شجارتا عبد إلي شكاد وضانيه إن عالسين ماها وحو ضاني يا إسقو إنه خدجو دجال قبيلات قبيل كدولة يا خاله وحو ضاني يا إنه دبعتة النجليه والربه إنه دبرجب نقص مايو مركا ماها دجال خو دجال وقادين إسقاد حيا ما ودجال خد حيا عبدي إلي مامل كيسا يا دبل ديلف عيسى يا دبل جبنية إيوه على بوري و عيسى قلنا عيسى دبل جبكو هيا مركا وحانو باهناي وليبا خاسان ولا لهين ست جوغا سيدا وقب حلايين إنا كاسي إمي كودن بيا سوق علي وحو شاوي وارون وحو شاوي وارون و يقوي سوى جيدان و يقوي سيلالين ايان وأنا ديار لكن متبجرتا واحد ديار كوي ما نوشغيا واحد ديار كوي يجا إنسان ماذا ولي كهدي إنسان ماذا يا يجا ولي إنسان ماذا يبقى كجرتا واحد أمسيهين إلى يجو حقب سكران مركا واحد لكن سمهيم ما أنت سديبا وقب حكران ده كأنه دمي كلودي كدهن دابت اللود يجي دور وحويان. شد اللوكر الجيبين لها دليارتها. رلا هذا ولا رلا هذا. إثيوبيا مرتوا ماشان إنه دخل كده. وشد الدرادد وح إسماعيل عمر جيلي على بوري لوجو تجا ولا الخيو ولا راح يو. مركا دليارتي ولا ليه نسواق شيء عاد بروق فرحي واندقي سريعي ور عجيبة أو ولا تنيم كجرتو واحد مدايمكا. مرك أنا هوش بلابين إن بديد عيسو ما أنت نفتح أي ما أنت عيسى حاجة جوجان ما جوجان ونسكو حري عيسى ما أنت غير جبوتي كوا سيل على وجه استاد يكوا سيتي إن ده اللي كنا جيبينه شاكد ورد ما تواجه عصبية كويني تغني نور جيران كلوا إثيوبيان أنا غير جبوتي ماسكون هاي كني ما رتاي وسامالي وكي مدي هذا عيسى قصده حدودا نكو كوا كإثيوبيا كي مدي يا كي ما دمارت أي سومالي كي ما دا يا كي ما دا جبوت واسكوم ديها أنا قبرك محل أنا قد جاي إن أنا كتر تفرارقة وحنا قد جاي دتبان استعمالي نقود دنجاري مركا إنا سيا أري كنا كديين أرين قبيل أه وقادين يو عيسى إسحاق سداسو عبد يلي كد جايا كوا قبر دو أي شيء سو ولا شيء هاد يرتوني أنا هاي هبلكوا أي تبي فيسبوك أي فيسبوك أكو عيد تبي وقادينا أرتا قفول بحق بقوله يهي إنه دتك يسد دفاعه إنه يسد دفاعه لكن وبرب قادو عبدي له استعماله عبدي له وحو صود هذه قارب هذا بمواسع وصود وكو صود هذه فيسبوك السجى يدير بحثا صوق علي ما ها عبدي له هذا برد بيا عبدي له وقاديك سو دور وقلا لكن ستي وحو أركي إنه دت الأمريكيين بيهوردا مرك ولا لا واحد نشغيا تاريخ واحد درتي برجي وشابونه وقراعي مريكة كأولي با قبل كهواي لدا جزيرة هواي بور هاربر لدا يي قراعي وها قراعي شابونه كوسا قال بقول يكون بيفرتكي يقو مركب كي ديار ده وكسو كعية فرفرحة يا أضيع وتي أدميرال كي يا أركيل مروجيشن وهاي كي هذا أدميرال وأنا كمريخ كردو كديكنا محا ومحا وسليبرينا وفرحينا هذا ورود مرجستها ما يبكيني مريخ واحد ما يليله جاين هردي وما إني بكي يان توسين هردي كتوسين مركا عيسى جوجو جسكيسا
جايل لك عيون وهي أنا جا فايدة نوتا أي ما أنت دباتويك على مرينه ضدول بدباتويك أي مريان وحبيك فايدة من نبا كتب هذا وحكده وحكده لطا وراك دتكو أي كل كهرباء أي ليشكو جين أنا جا دتكو لو إيش كده بنجر استعلان جرين دول وين بو إلهي نسي بحد هذا أنت لك تاي سيتي نكي مراك يا قبدي مرتا قرنيس سيل على وجه سيدوك إلهي ودجي جيبوتي وحبك هو وعير وانت هاي روح جيبوتي كده جيين انت تكلك لكن ما حد عي ليس أضيدني وحين نقد أضيو أد دعدو أو نحريس بدن وحلا فهمي ويكنس كوجي فبلس كوجي ولا فهمي إن سيرو في الله قصلو سير ورخص الله على نسي لوس ولحق لي أبي سالو كن نقدي أبي سالو تكو صور حق عيد إسكو خريسة أبي سالو مركزي كفريتة بركو ay ku hala shabeel adoo si jeedo waliba abeesada qof soo jeedo oo maska qofka soo jeedo kobraaga la dagaalamo kufta laakiin abeesada qofka bilaad ku barku si jeedo aragta ku dhifata marka abeesana lagu noqday anaguna cid kuma duuleyno cid duulamaar kuma nihin dhulkayaga difaacareyna victimna la iska ma dhigo marka aad wax qabsanaysid you stand up for yourself dadkani dad waxa weeyaan u bartay lacag abdi ilayiyo hadii liis ba jira oo nimi kara fidiyay liiskaas aad aragtiin de waa walaalkii waa walaalihi waa sidiyashi dumar koogi waxa oo dhan baa dawladdiisa war haysta security ga haday noqoto haday dhaqaalaha noqoto haday walaalkii baa ugu tijaarsan imi kale ka shana lagu sheegay waxa la wixii cunto oo dhan waxa construction oo dhan waxa oo dhan soo dajiya laakiin city waxay garanayaan iyagu anagu wari garanayeen sidii haday ka go'do kirilka sharaan waxba maaha kambar bay ku qabanayaan waka waayo waxa la wixii maartay baa mushar ay soo dajisanayaan oo dhan xagar uu soo maraa ogsoorada baabuurta xitaa haadka sara tagta ma hele baabuurta jigjigi iyo darabiye yimaada ka yaa yaa ka badan marka isaga halboolihi baa laga yaa ka fadhina laakiin kolki hore wuxuu ciisaha lagu kala jajabin jiray milyan qaraashii ay tolo keeno oday yar waxa jira caada qaatiyaal aad ciisaha la bartay dardhab qofkii taga arkay kharash ba la siya inan kooga la qaadaa inmadooda yar bahablo yar waxa la geeyaa jigjiga shaqo yar ba la siya ciisi buu jaajuska noqdaa ama warku arka dhalinyarta ciiso inay kacaan sidee bay ku kacayaan maya sida maaha markaas ogaaska u tagay ogaas laakiin mid ba anaga noo taala ogaaskeena siduu uga dhaqaabada uga madax banaana laha إسماعيل عمر قيل وحيالان إن در والبا أن إسكو تحلوجيني واتا وغاس كأنها سياسيين إلا سياسة ديال الدولة وغاسكو حيارك عيسى سياسي ماه ترى در قندها سوقو يورا رهيو لكن وجدد على الدولة يا إن بينا إسكو شاقين هادي وغاس كأنه مر والبا باهي أهي ستدقالي وأغلو قلب الجن oo safaaradda Djibouti aqalada ilayeen u galo de waxaan aan ku calaamadama ogaaskeenna iska ilaaliya inaan noqono sidii hawiyaha loo galay mar boqol jeerna waan ka hadlayta hawiyaha waxa la dooni jiray sida madaxa isku gariir isku baabiyaan ogaashadooda iyo maartay suldaanadooda yaa inta lagu soo casuubaday aqalka madaxtooyada siyaad bare kuwa dhalinyaro oo hawiyana waa la tooganaya amba jeel bay ku jiraan balaag odeedooduna waxa loo jeedaa hawiyo caraysan dhalinyartoodii caraysan in la tuso odeedoodii oo maaratay ay kii la dilay ubadkoogii la jooga Ismaaciil Cumar saabu jecel yahay inuu galo maaratay inuu galo maaratay ogaaskeena u fursada ciisaan rajab uu tookacsan yuu soo casubaday aqalka ku soo casubaday ogaaskeena uu aamusan yahay nin laba goor baranuu nasiib weyn inaan la hadlo telefoon ku wada hadlo mar dhalinyar baaba xitaa iga tiray maaratay aqal ku wada jirnay adigu afayeenoo noqo xigmadda ku jirta haddaad arkaysi wallahi waa ku farxaysid alxamdulillah waa nin dhalinyar aad u xaqba badan waxayna tusaysaa ilaahay maaratay hibada uu siiyey sida dadka looga dhex doortay intii la tartamaysa si looga dhex doortay anagu waad ogtihiin dhaxal maaha ogaaskeenu waa la doortay xigmadda ku jirta waa il très intelligent waa very intelligent waa very smart laakiin pressureka ku jira hadduu ogyahay ogaaskeenu maanta ogaasnimadaba ma galeen waxa cadaadis ku haya dowladda Itoobiya waxa cadaadis ku haya dowladda maamul goboleedka Cabdi Ilay waxa cadaadis ku haya Ismaaciil Cumar Geelo dowladda Djibouti
It is too much for a young man. إلهي. حكمته إلهي شيء بسكر دبايا. حكمته إلهي شيء. المسكحته إلهي شيء. عقيدته إلهي شيء. إيمانه. أول جزء ليش نمركو أنتوا بارتي أنتوا لجور سكر. أول جينا وحبا حدين. أول جي بنشي. أول جي بنشي وحبا الحدين. أنسي ليسن. عيار ما أنا قوم دل يرد بدي وانا تلفزيون هذاني أفلان تري مريكان يدو يا جرنا قطور هذا ما تتان قرانا يا قرانا يو إلان ما لسه قرسنا يو مالبا ممريبا واسوم لها لكن نسيب درو محبا سبايك ربات إلا إلا العفيو إلا هو رداو يحبي بوكسوتا لكن سي أنا قوم مانتا أغاس كينا قلو لسنو جيم كل عيار الله صعدا nin bay geeri deu gaas ka aqal baa u socdo loo dhiso xagee looga dhisaa baan ka yeeyay wii shay kar way may dewan maqal iska dhaafaan maqlay qofka ku yiri ma ku sheegay xagga aqal looga dhisay sheekada waxa laga soo tuuray jabuuti waxa la diidaya ciise oo ismaaciil ibn ruux u diidaya inay aqal u dhisaan wali waa in aqal looga dhisa meel ciise ha bartabeega hadhagaal oo kale mil oo kale dabarkiisa ciise ka xiga xagga hore ciise ka xiga seed west north south أما سيد أما نور أما بارتي سيد أما ويست أدى لست وإن برتبه جواية هدي الله صوره ميل أي بارتي داد كيسو أي جوغانا كالدفاعي كران بركة إيج تلبادنا هاي سنيرسنينة قودوا إلهي نسيي أغاسي داكالي سوماري داكالي أما سلدانا داكالي براي منيستر كاللاين باو قلان بلاي سوغان إساقو تلفون بكرة الله telefoon mana lagula soo daday malaysa ku dhayso abuu sabeen jiray abdi ilaahay isaga la hadlay inama isaga meesha fadhiye shirka abdi ilaahay la soo daday ogaas inaan wala kulan way dhalinyarta dad baad dabooda baallo waadal badlo u dhageystay dhageystay wuxuu geelay aan isku dhawaad abdi oo dhalinyartu waxay ku caraan loo weydiinaya laakiin dhalinyarta la xiday wala hadalba furay ilaahay tii la soo daynay why anagu karaamada nagu yahayday because malihin in isdaba caymada soo kulmo mid soo sameysan wax eeg oday yar waxa jira Cumar la garaleeyaa waxa aragala liyoos abaalayra waa wala shaqayna nabadid oo garanaya maalintan aanu yiri oday yar xuno ma taqaana waxa taay maartay buka oo yiri sultaan ma sameysanena hadar annagu nay wariya ogaasku caay jiray ishada weetani ma yaro dhalinyaro la jeego laha maxamed xawaale waa nin sidaaya laakiin uu ku soo weeraraya yes waan ku weeraray farsalaal buu ku weeraray dad ogaaska faragelis adiga ma kuwa kale walaa daba dhilif walaa taqalif anaga dagaal baa noo ballana ninka dhaqankayga dadkayga institutionkayga soo faragelay because I soo faragelay iyo xeerkayga faragelay ummadda ay dhibaatay dumarku baadana dumarku bay isagu waa oday daciif oo dumarka baadho lagu waraabo ka cunu yiraahaa een dagaalka galbeedka sokayuu uga go'ay wax macna badan ma hamiimadu aniga ta iga xareysiisay waa markuu ogaaska aflagaadeen jiray waa markuu dadka dhaw wala garanayaan suldaan baa sabaysalay suldaan ma sabaysal war xishoo ma keenin weyn baa tahay waad i dhari karaysaa anoo dhalinyaraad ugu tagay magaalada Toronto 1989 ka tarbantan afkar ugu tagay waa isla qashif ama isku dhaqaana joog barkeeri ka joog وأناي مركا فراغ كقادنا مركا نعبو حن إكسامبل سيدا وقت بس قالوا من ما ولا ليه وحن نكوس بقبينا يا رير سيتي ولا لها يو شر جرايد ضد دك دك قبته فكرة دي نعبرتها أنت شركة لقول شركة لقسو بحن وشيء قال واحد إنه قاد دون يسين واحد دون يسين عفده ومريه أنا ده حتى عجزه الناس عذره لايف سو قلا حتى تاسبه ودي وريني كده جيبيني إلى عمر قرر العق بوس ودي برجع قاركون وضيار واحد يردنا بما إلى كلا جبوا ياقل خوجا شد حفر ديار واحد قال بقى بتان وحي إيسا إيه إيه وح إلى إيسا وإتال كلا مرة إيسا هاو إنه كلا جو جو يوكلا ججبي بركة ولا هذا اللي نقول بده هذا الخبر خوب بترى لحن كيسا لحس كيسا لحن كيسا مارت oo ka taga marka waxaan leeyahay city killerka
tobanaad baa noo ballama ku dhawaaqa ha ka cabsanina ku dhawaaqa meel baa la hiigtaa sare haddaad negosheshi galaysid weligaa negosheshin haddaad galaysid meesha aad doonaysa lama fadhiisto because ka dhaadhac baa lagu odhan doonaa hadhow toole ilaa waxaa jira maaragtay negosiatio gorgorta baa jira waayo adigu waxaa ka teg baa lagu odhan anigu waxaa maan ka tegayaa si meeshaadi aad ugu soo noqotid xag saraa la qabsadaa annagu waan go-aynaa inima rabno waana kaa dacad kolkaa gorgorta baa imaraya gorgorta ka markaa wax adigu kolkaa kuu daraa kaaga soo baxaya laakiin iminka waxay samayn doonaan waxaa loola iman doonaa okay dib u cirashadii waa iniga daynayaa dib u cirashadii lama daynayo laakiin raggii ajaanibka iniga daynayaa waxaan inii soo diri afarta dabadhilifka ciise oo cabdiilay u shaqaysa adig kuuma shaqeeyo adiga annagaa soo doorana dheeda dadkaan doorayno annagaa dadka ay kasoo dhex walaalayno amba guddiha soo doorato oo guddideeda maaragtay ganduhu ka mid yahay ogaasku ka mid yahay aqoonyahanku ka mid yahay culumaadiinka ka mid yahay haweenku ka mid yihiin ay ka mid yihiin waxgaradku guddi intaa ka kooban yaa iska soo dhex dooranaysa dhalinyartooda ciise waxbaratay ee wax qaban karta weliba wax qaban karta aqoonna u leyna wixii loo baahanya qabta amba ha ka noqdo guddoomiyaha maaragtay gobolka ee city amba ha ka noqdo maaragtay mayorka amba meeshuu doo laakiin in jigjigan layga soo doorto way dhammaatay waxaad meesha la dhismi weydeen ood meesha uga wada dambaysin etoobiya oo dhan waa meeshan iniga soo dooranaya etoobiya way ka dambaysaa dhulka kale oo dhan maanta xitaa meeshan cabdiilay wuxuu ogaadeenka u laayaa at least kuwiisa waxbuu u sameeyaa assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaat walaalayaal waad mahadsantihiin waxaaba daraaddeed baa si deg dega usoo galay aad iyo aad looga mahadsantahay aqooyaan maxamed cawaale oo barnaamijka si qurux badan igala qayb galay iyo dadkii barnaamijka igala qayb galay aad baad u mahadsantihiin arrin degdegaan usoo galnay ismaaciil cumar geelle oan u naqaano aala buure ninka cadowga ciisaha ee mar waliba jecel hadduu ciise kocaba inuu burburiyo ilaahay isaga ha burburiye ayaan maanta falaqeynayna ra-iisul wasaarihii etoobiya ee cusubaa ee oromka ah iyo ogaaskii beesha ciise weyne oo maanta ka dhaadhacay jabuuti meelaha markay ahayd galabihii ayaan falaqeynayna walaalayaal sii sheergareeya waan isalaamayaa inoo jimcaha cadaaladiid waa nabadiid dhalinyarta.